وعليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي والعلادة كحران شنال كان صومالي نتوي كلاسي نمكس الدوادة مرلا بادي مرسد حال وحن نسعد كوري سكيني كومتيا نتوي كبلاس كوري شابتر كيني أفراد أولي قوري كارتي تنة تكنولوجي تكنولوجي دلالة إثنت أو هيد is the way of connecting multiple computers وهناك اسكوحدة إيا حبك اسكوحدة كومبيوتر رفرا بدن فيديو هراء إثنت كينا وحيالف بدن كسوف أنت إيا رجينية ugu dambeyn finally on ku soo goobay aan u yahay fiidiyowga ugu dambeeyay chapter 4 ka internet ku soo ka balaaran ayaan insha Allah gaari doona maadaama ay tahay laakiin halkan ay tahay committee network associate key fundamental networking lagu baranayo ku si fogaa meel si aanay noogu dheeran qofkiina ay dhibaato ugu noqon laakiin internet inta iyo in ka badan ba waa yahay oo bugaag dheeri ayaa laga qoray وقالتنا إن شاء الله description كايان كودي و إثنت كريا كشاك هينايا إيه سلايدة فرابدان أو إثنت كاورمي واد أركي دونتا لكن وحن آذو تلاحتيك دونا مركان نقارنو سيسي أن آذا هتون نتوس فيديو جانا سوك عن إثنت كأنو كاورمنا فين نلوغو دابي مكا إثنت كتشوكتيد سدح إري بيحن آياد أركي دونتا ملي لادا channel bonding و كان سدح تكنولوجيا amma saddex erey bixin ayaad ku arki doontaa marka joogtid internet ama maqli doontaa tik wax la yiraahdo channel bonding ama ethernet bonding oo ah ta koobad iyo waxa la yiraahdo collision domain erey bixinta labaad aad ku maqli doontid iyo waxa la broadcast domain saddexda erey bixin ayaad u maqli doontaa mid ayaan fiidiyowga ugu dilistaagi doonaa marka waa technology iyo erey bixino la xiriira cilmi technology dan la yiraahdo ethernet protocol ay la xiriira oo wax gooni u baxsan ma aha mid haddana ugu dulistaagno channel bonding ama hat channel bonding garna inaad erey bixin ka mid tahay internetka ama la ilaahay internet bonding waxaad xambaarsan tahay maxaad fikirad ama idea aad xambaarsan tahay in fiidiyowga ku falanqeyna channel bonding wax kale ma aha channel bonding waxa weeye hadii halkay noo yaalo computer 1 server wax lagu faahfaahin karo hadii noo yaalo computer 1 halkana way noo yaalo server oo computer 1 aan rabno inu server ka la xiriiro oo aan rabno oo wax ka soo qaado kala computer 1 iyo computer 2 waxa jira computer ka server ka laba xarig baa isku xidha laba xarig laba wadaba haddii aad aragtid aadan ku weydiiyey 100 megabyte ma kan qoray waxa fahantay in internet ka qaybti la adeegsanay tahay fast internet ku ay fast internet ka aha 100 megabyte yana hay yana 100 megabyte hay deen 100 megabyte waxa la adeegsanay ka dhigay xariga la adeegsanay wax ku shaqeynaya technology day fast ethernet labaduba waa fast ethernet hadaba channel bonding wuxuu xambaarsan yahay ee wuxuu xambaarsan yahay marka hadii ma kaana ninka adeegsanay qodobka fiirso waa kan waa computer one baan rek kana waa server ka hadii marka aanan adeegsanay channel bonding ama inaan aqoon waxa ka dhigantay hadii server uu rabo server kan hadduu rabo inuu computer kan inuu server kan la hadlo labada xarig oo midinba adeegsanaya wuxuu adeegsanayaa inuu kaasari adeegsado ama inuu kanu adeegsado oo ma dhici karaysa hadaan channel bonding jira ama internet bonding inuu labadaba wada adeegsado tusaale computer 1 ayaa wuxuu rabaa inuu server ka u diro xog data ah 300 megabyte 300 megabyte ayuu rabaa inuu diro tusaale wax lagu fahmaa 300 hee megabyte markaanu channel bonding jirin horta waa labadaba xarig midkood la adeegsadaa labada xarigood waxaa la yidhi maadaama isku 200 yihiin kan hooseen iska deyno aan ka sare adeegsan deetana xadhigani imsu qaadaya 100 megabyte xaq badan qaadaya deetana xogtiin imsu loo kala jibinaya saddex waxa la fragmentation lagu soo kala jibinaya waxa la leeyahay maadaama tan 300 tahay xadhigana uu qaadayo 100 megabyte cabirkiisu ugu badan yahay inta maximum transmission unitkiisu waa 3 loo kala jibiya oo waxa laga dhigayaa mar wax la diraya mar 100 baa la diri marka ku xigta 100 baa la diri marka damana maxaa la diraya 100 ayaa la diraya saddexdaas loo kala jeeyay maadaama 300 mar loo marinay mar soo taa haye dadan waxa la sameynaya 100 baa la soo marin xadigan baa la marnay 100 markay tagto ayaa 100kii kala la soo diraya xadigan baa la marnay 100 kala la soo diray xadigan baa la marnay oo xadigan marna lama adeegsanay laba midkii weyn laga tanaasul hadaan u jirin channel bonding laakiin channel bonding ama ethernet bonding technology dan ama erey bixinta waxa noo saamaxaysa in labadii xarig oo sida ah physical ahaan inaan ka dhigno hal xarig oo imsa cabirkiisu noqonayo 200 megabyte ee speedkiisu 200 megabyte oo macnaheedu ka dhigan tahay
labada xaliq ma mar wada shaqeeyeen halka markii hore midba goniisa oo nictiraaf u qaatay mana socota imika labada xaliq ba iyagoo macal labada xaliq ayaa mar wada shaqeeyeen waxa ka dhigantay hadii computer weyn kan yahay kan uu server yahay oo 300 megabyte sidii horeba la rabeen la diro halkii laga qaybinayay xariganu soo qaada 200 somahay xogta maxaa loo kala jibinaya mar 200 la dirayo mar la diray 200 iyo mar la dirayo 100 waa maxaa 200 loo waayo labada xarig baa inta la soo geeyay ayay ku xaqiiqaday karaan 200 megabyte taa tan waxa la diraya xogta laba jeer ma laakin mar 200 baa la diray marka ku xigtana 100kiiba caadi ayaa la diray marka channel body-ku waxa weeyo waa tiknoolajiyada inoo saamaxaysa halka meel ku qoro waa inoo qoranta calaamad waa tiknoolajiyada inoo saamaxaysa dilu gudaha channel body ama ethernet body kulba waxa maqash waa tiknoolajiyada inoo baahsa which cause two or more physical wire laba iyo wax ka badan oo xarkaana laba iyo wax oo laba xarig oo kaliya noqon karmaayo shan xarig baa isku xirkaraya labada qalab meel socota physical wire xarka la taabanayo laba iyo wax ka badan xarka la taabanayo ay combine isku geeynaya oo ka isku geeyay become so noqdaan one logical wire hal wire oo logicalna tusaale halkan computer one baa inoo yaala computer one halkan waxa noo yaala computer two baa inoo yaala marka hadii aan channel body adeegsaa ka socda computer one computer waxa isku xidha shan xarig baa isku xidha laba saddex afar shan ta xarig baa isku xidha mid walba oo 100 megabyte macnaheedu tahay fast internet mid walba maxay waa fast internet oo 100 megabyte markaan channel body adeegsano shan tan xarig waxaan iskaga dhigana hal mid oo qofka aan channel body ka aqoon haduu xarkaha dusha ka arko wuxuu moodayay ku leeyahay shan tan xarig kiwada adeegsansa laakiin haddii channel body faasad u xulnaa war shan tan xarigba adinba dusha kaaga muuqdaan shan xarig hal xarig ayaa aniga ila mid yihiin oo shan tan xarigba hal mid baan wada adeegsan karay laakiin qofka aan channel body aqoon ama aan tiknoolajiyada faahfaahsan wuxuu qoonayaa war shan tan xarig kiwada adeegsansa anna maxaad qoonaysaa warshanta xarigbaad umay kuula muuqdaan xarig kala duwanay waa one logical wire bay hal xarig warshanta xarigba mar baan wada wax ku diri karay marna wax baan ku wada heli karaya xog baan ku soo qaadan karaya channel bonico fikrad noocaas ah xambaarsiin channel bonico waa maxay waa tiknoolajiyada inoo saabaxaysa two or more physical wire laba iyo wax ka badan oo xarkaalo la taaban karayo in isku geeyo oo ay noqdaan one logical wire hal xarig oo logical ahaan waxaan imanaa waxa la leeyahay collision domain oo ah tiknoolajiyada ee bixinta labaad ee marka la joogo internet ka ethernet protocol ka aad noo maqlo collision domain maxaa tahay asoomaali waxa noqonaysa bardhacaad waxa noqonaysa collision domain waa bardhacaad oo macnaheedu tahay waa waxa weeyaan hadii halka imika noo yaalo computer one halka waxa noo yaala computer one baa inoo yaala halkana waxa noo yaala computer two halka waxa noo yaala computer one halkana waxa noo yaala computer two xadhig baa isku xidha xadhigaas markuu isku xidho ayaa computer one ayaa wuxuu door inuu xuq soo diro assalaamu calaykum waraxmatullahi xadhig buu soo dhexmay computer two-na la soco computer two-na xogtii xog buu isaguna soo diray deetana halkaa dhexda hadday iskaga imaadaan ilaa labada xog midna la dhaqaajin mayso ma barta ay iskugu dhaceen ama waxaa dhacay sheygaa dhacay ilaa isku dhacbay mid labada xog inay isku dhaceen ay ilaa collision domain waxaa la ilaahdaa collision domain collision domain waa maxay collision domain ku dhacay marka two device laba qalabi sida computer one iyo computer two send ay back ay xog soo dira at same time hal waqti hadii inay soo diraan hal waqti hadii laba computer hal xarig ay markuu soo wada diraan meel socota maxaa dhacaya collision domain ma dhacay laakiin bal qodob ka fiir halka computer one baa inoo yaala halka waxa noo yaal computer 1 halka waxa noo yaal computer 2 halkan waxa noo yaal computer 3 computer 1 xarigan buu isku xiraa kan waa computer 1 kan waa computer 2 kan waa computer 3 ka war hadii computer 1 computer 2 wuxuu ugu dirayo computer 3 na wuxuu ugu soo diray computer collision dhawayna ma dhacayo maya oo waayo ma isku xarig baaba maydi isku xarig maaha laakiin hadii computer 2 xog soo diro isagoo computer 1 xog soo dirayo ama computer 1 xog soo diro computer 3 xog soo diraya waa same time waqti hal waqti mid ah meel soo taa ayuu collision domain ka imanay laakiin hadii waqti kala dambeeyaan ay wax isku dhaca oo imanaya ma jirto collision domain hadii wax la saa waa marka collision domain ku xumaada marka laba computer ama laba qalab ay xog soo wadiraan waa same time iyagoo adeegsanaya hal xarig
من الصعدة كوليشن دومين حتى واحد سؤاله ما دام كوليشن دومين تهاي دباعته ما دام أو كوليشن دومين تهاي دباعته تحسوا كنيسة إلا بده حب كمبيوتر وانا حب تكيم موده كمبيوتر تون حب تيم موده كمبيوتر تون حب تيسود اللي كروي أو كمبيوتر وين بده إلا بده حب بقى يستلا واحد بيلان واحد بس حبيل بيدا شاي إلا بده حب بقى كعقب بابعان إثنات تكنولوجيا أما إثنات برات كلكم حب كجور تجيا حب كجا كور تجيا دباعته حب كجور تجيا وحلا يلا هذا CSMD waxaa ilaahdo ee gadaal baan ka arki doona ee technology ayaa laga hortaga waan insha Allah halka dambe ku arki doono laakiin ogsoono internetku technology buu leeyahay uu kaga hortago collision domain technology da soo samaysa hadii ka kan computer weyn ino yaalo halka weyn ino yaalo computer 2 ino yaalo computer 2 ay xariiq isku xulo computer 1 ka kana computer 2 tahay internet ku ani ku wax ka hortaga collision domain wax ku hortagaya waxa la ilaado CSMA/CD/CD wala ilaado carrier sense media access collision domain waa tiknoolojiyada computer waa tiknoolojiyada hortageysa waa tiknoolojiyadu adeegsaa internet ee cortex collision domain taas oo xambaarsan fikrada onaysa computer wani tani xogta soo dirin aanu waqan soo mari si aanu collision yimin wuxuu iskeega wara horta xadigan aad ku direysid mid kale oo dhanka wax kaga soo direysa jirta haduu arkay in cid kale soo direyso wuxuuna war computer wax xogta dirin joog ninkana wadada kaaga soo bixay isla sidaan hadii computer wani shaqo xogti soo wada uu computer doono uu doono xogti inuu soo diro internet waxa adeegsanaya tiknoolojiyada la SS CSMA slash CD loo soo gaabiyo carrier sense media access slash collision do collision detection oo macnaheedu tahay computer 2 wuxuu eegay inta aan xogta soo dirin in wirekan in cid kale ku soo jirto wax soo diris oo hadii uu arkay cid kale soo diriso computer 2 wuxuu ku qasbaya inaan xogta soo dirin wuxuu qonaya inta khadka lagu baneynayo wireka dhexdiisa waxa soo dirin taasoo sababaysa in aan computer 1 aanu xogtiisa soo dirin waanu ku soo aamin wado cid kale ku soo jiito halkaas uu collision domain ka iman lahayd marka internetku wuxuu leeyahay technology cortex collision domain collision domain ka waa dhibaato ka dhalata in laba computer ay xog soo wada diraan when same time taasoo keenaysa in labada xogba exploit labada xogba isla bas beela technology dana maxaa la internetku ku wartiga collision domain ka dhawjeed ba ku cunay CSMACD oo loo soo gaabiyo collision halasa collision sense media axis is that collision detection ay la soo gaabiya iyadoo badan ama iyadoo farabadan ama xog dheeraad ahna waan insha Allah gaar doonaa laakiin collision domain inta inooga sii hay erbixinta saddexaad ee marka la joogay internetka aad u maqli doonto ayaa waxa la yiraahdaa broadcast domain maxaa ta broadcast domain waxa weeye hadii halka ino yaalo computer halka dino yalo computer wan ba ka ino yala halka no wax ino yala computer 2 ay ino yala halka wax ino yala computer 3 halka wax ino yala computer 4 wasata broadcast waxa la ilaada hata collision domain waxa ku macneeyay waa bardhacaad sameeyeen broadcast domain waxa waa barfaafiyad waa maxay waa barfaafiyad oo macnaheedu tahay broadcast kaliya dad maqashid waa nidaamka computer-kaaga wan ah uu kula hadlayo haddii dhawmiyada la socota ma broadcast kaliya dad maqashid ama broadcast address waxa weeye waa nidaamka computer awood ugu yeelanayo inuu la hadlo dhammaan computerada shabakada yaala ayaa la ilaa broadcast meelasta broadcast macnaheedu waa maxay waa nidaamka computer-kaaga ama qalab kamida qalabada shabakada yaa uu kula hadlayo dhammaan qalabyada yaala ee shabakada meela socota hadaa waxa muhiimsan broadcast domain iyo collision domain abalan yar aan ku noqon si kala aan u dhigno maadaama intaad ila fahantay si kala hadaan u dhigno oo marka halkan la joogo inaad fahansiinaad oo ogsanaatid qalabadeeni shabakada waxa ka mid ahaan doona san chapter-ka shanaad ku arki doono ama ku xil dheeraamayo oo intaas in chapter 5 ayaan collision domain iyo broadcast domain aan aad ugu sii ballaarinaya laakiin waxa la ogsoonaa
collision dominic waxa waa bardhaca taasoo sheegaysa in laba computeri hadii xog soo wadaan hal mar iyo hal xarig adeegsanaya sheega ka imaada ama wax dhacay la collision dominic protocol si domain waa maxay waa barfaafiyad baa la ilaada waa technology deyno samaxaysa in qalab kamid qalabada sheegada dadayaalo uu la halo dhamaan computerada meesha ama dhamaan qalabada meesha yaala ayaa protocol si domain laakiin inta sukiyo kuma koobnay fiidiyowga chapter ka shanaad ah ayaan insha Allah ku balbalaarin doona protocol si domain qalab walba wuxuu leeyahay collision domain oo qaar ah iyo protocol si u khaas ah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi